munaasabadan ahayd munaasabada lagu calaamin sare iyo suldaan rashiid oo maxamed jaamaca oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madax dhaqameedka dowladda deegaanka soomaalida iyo dhammaanba madax dhaqameedka deegaanada ay soomaalida degto. munaasabadan oo ahayd munaasabada meeqaamka isra islamarkaana aan yari weyn loo kalacnay ayaa ka qabsoontay qabalaha dhagax leh oo ka tirsan gobolka faafan. munaasabadan oo ahayd munaasabada si heersare loo soo eegsan yagoorid waxaa halkaasi ka hadlay garaadyo waxay duco iyo waano u jeediyeen suldaan rashiid oo maxamed jaamaca. ugu dambeyntiin waxaa halkaasi ka hadlay suldaano salaadiin waxayna dhammaantood halkaas ka jeediyeen hadallo badnaa duco iyo dardaran ay u jeedinayaan suldaan rashiid jaamaca. bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. salaadiinta ugaasyada uqaasha nin walba magacuu wata ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. salaam kadib xafladda ducada loogu qabanaya suldaan rashiid ama maxamed jaamac hadal badan uma baahno, waa duca iyo dardaaran. ilaahay waxaan ka baryayno xilkiisa ku asturo. suldaan rashiid waa suldaan soomaaliyeed, suldaanka soomaaliyeedna xad male beeshii soo qabatay waan uga mahad celinaynaa, laakiin maanta laga bilaabo waa suldaan soomaaliyeed. saldanada soomaaliyeeduna waa wax mas-uuliyad adag weeye inuu ilaahay ku asturo uu dadka dhex u ahaado uu cadaaladda iyo nin wadaada oo ehludiin weeye. waxaan rajaynaynaa inuu diintii iyo akhyaarnimadiisii ummadda soomaaliyeed wax weyn kusoo kordhin doono. maslaxadda ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto ayaa maanta fuushay. ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu fududeeyo. marka suldaanku suldaan reer maayaad maanta laga bilaabaa suldaan soomaaliyeede, inuu isaguna sidaa usoo diyaargaroobaan ku dardaarayaa. dhammaan inta ka soo qayb gashay xalfadda calaamisaarka suldaan rashiid oo maxamed jaamaca, runtii waxa weyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan calaamisaarkan suldaankan ka soo qayb galo. muhiimadda ugu weyn waxa weyaan inaan anagan u duceenno lana shaqeenno. waxa weeyaan hal fariin waxaan u gudbinayaa suldaanka, fariin waxaan u gudbinayaa beesha uu maanta usoo xulatay inuu ushii dhaqameed uu u qabto kuna hogaamiyo. siduu garaadka mar hore u sheegayba, suldaanka wuxuu maanta ka mid yahay golaha guurtida deegaanka soomaaliya Itoobiya. anagana waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. beesha waxaan kula dardaarmayaa soomaalida dhaqan wanaagsan oo macaan oo cid kasta oo meel taaganna ku farxday ayay leedahay. waxa weeyaan inaad ku garab istaagtaan xilka aada u idmateen oo waxa weeye dhaqankii ah, waxa weeyaan aad la garab istaagtaan tali iyo tusaalaba, ducadiisana aad qaataan, xabaarkiisana aad iska ilaalisaan. waxaan si kan iyo laaba oo ehelnimo ah oo jacayl ku dhaahan yahay uga hambalyeynayaa marka koowaad suldaan rashiid ow maxamed jaamac oo ah suldaanka guud ee beesha caraba etoobiya. waa loo dhan yahay xafladda ilaahowtii aynu ku raynay ee ku raynay ku raynay lagu reeyo ka dhig ilaahow waxaad ka dhigtaa tii dadka isu keenta waa taa isu keenta ee isu sii wada. meel wanaagsan baynu ku calaamasaaraynaa dadkuna ha ogaado ishaaq inuu beelaha ka mid yahay ugu waaweyn dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya halkan lagu calaamasaaray ilaa iyo berigeeda. munaasabad dad ka soo qayb galay ayaa indhahooda ka dheehanaysay dad faraxsan islamarkaana jibaysan. munaasabadan ahayd munaasabad ka dhacday meel aada u qurux badan islamarkaana jawigeedu degan yahay. ugu dambeyntan waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey suldaan rashiid oo maxamed jaamac. garaadka ugaasyada salaadiinta mas-uuliyiinta marti sharafta kale haweenka dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad baan ku mahadinayaa bacadkaas sabarka muxsan iyo dulqaadka, aad iyo aad baan ku mahadinayaa gargaarankiinnii iyo tusaaladiinnii iyo waaraagnimadiinnii ay salaadiinta iyo garaadka iyo ugaasyada soo jeediyeenna ilaahay gu anfaco. waxa koobaad aan ka cosan waxa weeyaan mas-uuliyaddu ma aha mid lagu carara, waa mid laga carara, hase yeeshee haddii lagu garto waa lasu aajiba. mas-uuliyadda culus
يعني قرتين كذي اللي هيو قرت ضوء ومارت وحمارت ما يقشر غير ما هيو خطأ كل اللي يلموه هي ما يو لكن سوحة هذه يجب دعينا تقعد سنية سأصلك في عليه بارتي على عيادة وفي كوبتين يا دعانا يوكا الميسان الله وطمئنا وحالك سلقوا عنا شبي سلطان رشيد ومحمد شامع.